warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal culus oo ciidamada ka tirsan kuwa dowladda iyo al-shabaab ku dhexmaray degmada balad xawo ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in dagaalka uu yimid kadib markii al-shabaab ay weerar ku qaadeen xerada UK oo ay degan yihiin ciidanka dowladda oo dhowaan ay geysay degmada balad xawo ee gobolkaasi. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaatay muddo dhowr saacadood ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca al-shabaab isla markaana ay khasaare u geysteen. Marka laga soo tago hadalkan saraakiisha dowladda, ma jirto warar madax bannaan oo si rasmi ah u qeexaya khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi oo dhexmaray ciidanka dowladda iyo kuwa al-shabaab. Dhinaca kale, wararka laga helayo ilo wareedyo ku suganna degmada balad xaabo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ay halkaasi ka fuliyeen howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka, waxaana magaalada lagu arkayay ciidamo wata gaadiidka dagaalka kuwaas oo xaafadaha magaalada gaafureegaya. Marka